kulan ay maanta Muqdisho si wadajir ah ugu yeesheen golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo kooxda ciidanka militariga horseed ayay kaga tacsiyeedeen geeridii ku timid Allaah u naxariistay abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sengub oo shalay ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah abwaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyay taariikhda uu lahaa abwaan Sengub, iyagoo sidoo kale tacsi u diray eheladii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sengub. محمود عبد الله عيسى سنجب والأوران كرو وأبوان قارديد أبوان سنجب سوغانتي سوى داف سنيد قومية الصوماليات وحا سوغانتي سوى كغاقب غاتي كحرية ودما فربضان ومانت حرو أفريكا كمدا أيو سوغانتي سقاب كي حر نمضا كهلين وغيب كلها مركا أبوان أفريكا أورنك غير يوديب وها غارهان قومية الصوماليات إلهي وحانو قبر ينا جنفر فردوسة إنو كتاب كيسا ميديكتا kasiyo geerida naxdinta leh oo ku timaday abwaan maxamuud abdullah ciise sengub samari iman allah naga siiyo awlaadiisi iyo oriyashiisi iyo ahlkiisi iyo umada soomaaliyeed inta muslimaha dhan samari iman allah kasiyo asigana inta u tago doorkooda allah ka dhigo anagana ilaahay gadaashiisa nama fidnaayo aan geeri xanuun leh laakin cid walba marayso ilaahay wada toosan hanooga dhiga asigana su'aashi waa sakaraadki waa mooday su'aasha iyo ilaahay sidaadka maritaankiisa hoof fudayn leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan meeshaan tacsi tiiraan yar uga dareynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba abwaankii ummadda soomaaliyeed maxamed cabdullaahi sen kan baad digeed xigtadiisa iyo ehelkiisa Allah ka samaysiyo ummada Soomaaliyeedna Allah ka samaysiyo waxaan kala anigu taariikhdiisa dadayaasha iyo abwaanada dhameeyay oo intii anigu aan aqoon kale iyo in ka badan Soomaaray waxaan ka eelqaba geeridiisa kama eelqaba haddii ay ku rayay haddii waa meel loo wada socdo laakiin waxaan ka eelqaba dardaaran inaan ka qoro bal isku ogeyn taana aan dayacay marka ilaahay ha u naxariisto sengub uu shalay tagay waa la wada tagayaa waa la wada dhimanayaa laakiin magac baa la is dheeriyay ninka la yidhaahdo maxamuud cabdullaahi ciise ma dhiman waa dhuuntay ma dhiman taariikh buu ka tegay maskaxdiisii raayigiisii maskaxeen aqoontiisii xigmadiisii waa joogaan marka waxa weeye waa qofku hadduu wax ka tago oo taariikh ka tago lama yiraahdo waa dhintay.